runtii waad ogtihiin wasaaradda wasiirkii ugu horreeyey anigu wa hadda muddo yar ayaan joogaa. Wax badan oo shaqo fara badan ayaa wasaaradda ka socota. Arrimaha naga quseeya annaga oo aan wasaarad ahaan xoog saarayna waxaa ka mid a kolley qorshaha sanadkan waxaa u qorshaysay xitaa wasaaradda ilaa iyo 90,000 oo shaqa in 2019 la abuuro, iyo barnaamijka siyaasadda shaqada ee dalka dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo in sahan oo labor force survey sahan yaa shaqeeya yaa shaqaale ah oo aan bilaabayno bisha May inaan qabanno insha allahu tacaala, oo macnaha in la ogaado xogta rasmiga ah oo shaqaalaha Soomaaliyeed la ogaaday yaa horta shaqeeya yaa shaqaalaha yaa discourage worker yaan jaamacadaha ku jira, marka taa in loo galo. iyo midda kale waa weysku ka hadlo runtii annagana aada noo taabanaysa inaan dib u soo nooleyno xarumaha xirfadaha dalka, oo ugu horreysa industrial vocational technical centers-ka inaan dib loo soo nooleeyo. Marka qorshahaas ballaaran ayaa na dul yaala. Wasaarad ahaan marka waxaan mar walba isweydiiyaa kolley dhibkana haysta caqabadaha haysta waxay tahay annaga educationkeena badanaa waxbarashadeena waxay ku beesgaraysan tahay theory, the challenge-ga waa theory, wax practical maa. Marka waan arrinta maanta presentationka in awaysu sameynayo marka hadda fiirinayno kale mismatchku sheegaya waay oo mataqaanaa in annagii dadkii jaamacadaha kasoo baxay iskuulada kasoo baxaya ee xirfadihii loogu talagalay ama dalka qaban lahaa inay ka shaqeyneen, marka runtii taas caqabada weeyo small businesska oo waddanka aad u fara badan loo baahan yahay inay korto, laakiin iyagana few people inay shaqa dad yar ay shaqada ay qorayaan. iyo midda aniga aan kolley mar walba isweydiiyey sida wasaaradda aan ugu cusbahay oo aan mataqaanaa arrin u baahan dadkan maaragtay meelaha qoomaha sare looga doodo ah, muxuu yahay qofka shaqsiga Soomaaliyeed oo shaqaalaha ah muxuu dheer yahay oo advantage comparative advantage macnaha muxuu haystaa marka adduunyada la fiiriyo, macnaha qof moogtahay qofka Soomaaliya skilliska annaga waxaan ku noolnahay bay-ada ilaah nagu abuuray, iskuulladeennii oo hadda human capitalka waxaa ugu horreeya developmentka waxaa ugu horreeya in iskuulle qofka iskuul fiican laga soo baxo, barashadana ay standard fiican leedahay, oo qofkaas qof mataqaanaa markuu tartan galo uu wax soo saarkiisa shaqaale uu dhaami doono wadamada dariska ama dhaami uu macnaha dhaamaya. marka Soomaaliya su-aalahaas inaan ka jawaabno ay aad loogu baahan yahay waxay tahay mataqaanaa muxuu yahay qofka shaqsiga Soomaaliya oo shaqaalaha noqonaya marka la diyaariyo oo isagoo yaar daada ka soo baxo, macnaha muxuu dheer yahay qofka kale wadamada dariska ama qofka shaqaalaha markuu entrepreneur ka qoranayo, qofka markuu shaqo qoranayo qofkan wuxuu leeyahay muxuu igu soo kordhin kartaa productivity-gs ayaa la fiirinayaa. marka runtii inaan centerkeena kulley xooggeena wasaaradda sanadkan saan sheenay inaan sahanka shaqada yaa shaqeeya horta inaan helno wey. marka Macad Heritage iyo City University barnaamijyada ay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada kala shaqeynayaan, runtii waxaan rabnaa inaan aada u xoojino oo sahanka rasmiga marka la helo kadib mataqaanaa aan arrimaha xarumaha aan xoog saarno xarumaha technical vocational centers-ka inaan xoog saarno oo dalka mataqaanaa halkaas mataqaanaa sidii loogu gudbin lahaa.